وهو هو خلط حولي وايت فرقو وايت والله تفرقوين يا أدي أتبلو تفرقوين يا أدي دار يا وان أرقنا وان نقلا مركز الله ضحون بان أرقنا سومالي هذا نهين حنون بان وحفران هي دور بحبو كمرين سنوات دبو مقرن ساعة عملنا كلاتي يو وحن كدو إسبد الكل عمالة دا إيه ربي راندن حولي هي أبارة فربان لين حولو هو اللف نبرت النولوليد أما دقالي بلشد سومالي لان يقو ده هم بس سومالي دا مي يي مقالون نمبسي أيو وغم منافعات صدا حولها تامعني هيغو حول اللعان وان اللعان لكن سنددي وقدن بيهي أبارها صون نغنغضي إيكرد شاي سبدالك عملادا يقور عارنكا داير تحولها أيا سامينكو ياشي ترنكا حولها إنكستو دولد سومالي لان أي أمرا لغو حكينا يوكسو سارتاي قلينكا حولها دغماتكا آه halkani waa seelada xoolaha ee magaalada Gabiilay bulshada ku sugan seelada ayaa ka warramay xaaladda xoolaha waxay sheegeen in sanadadii ugu dambeeyay oo xoolaha Soomaaliland saameyn ku hayo qaliinka ama gowraca lagu sameeyo xoolaha dhaqmaadka galaya ee riman ee la qarayo dibaato weyn bay leeyihiin waa inay dawladda Soomaaliland ka fiirsataa lama qali jirin berigii hore waxa weeye waa khald xooli way tafargo way والله تبير قيني يا ادي ادبال لو تبير قيني يا وعوهي حولاين انو دقالينو اوينو الاشنو ايا لو بحين يا يا لو بحين يا حولي با علمي لغا سوتورا يا هل كاسو ورابو كورا يا سيدا هل لغا وانتو سيلدة يدك وحيب سيدا يو حيبين ايكو وحيبشا يو كوح قلبا حولها ايب سنيان واني وحي عنرض المغطايا لا ريا ايخي من واني gowriin hadii ay gowraan lagu qabto sharciiga waa in la tiif waxa soo jeedinaya arrinka xoolaha maxaa wada arriman ee la qadayo arrinka aad hal loo adkeeyo hal la adkeeyo maxaa wada hada joojo maxaa yeelay xooluhu halka way yeelanayaan way dabar go'ayaan waan idinku raacsanahay in la ilaaliyo loona soo wada jeedo nin waliba halkiisa محمد فرابا ادي ادو سو جيدو او كو وخ مكو و مخا ولا يبسنايا اجتيدا لو قبا او لا جناحو سدا سنه نو ولينان سدي خولو دين لهاين سومالي هدا نهاين حنون با وخ فرين هي دورد وخ بكو مليين جي هوره دار جي هوره سو غرميس ها وخ وهي ان حرد عارقه لو خرينيا سوماد رك من الشيبيا يا جوجس يا بولس كجيل يا لودا بولس يا من الشيبيا جوجس سيلد عدمي تجي ترين هل كاتا وحلقة قبنا يا عارقة نيك حردي سكاس صاريا هالنجد دايو أنا قوم بنا قانو والله نحرا والله نكنا عدي دلا يا وان أرقنا وان كلا مركل ضحون بنا أرقنا لكن نيك صاحر يا حردي سنا فكر ما كاس صاريا هالنجد دايو لا صيبيا ججدا لكنا هذا نجلب لنا يا نكك حسنا ججدا وان قلنا وايد العقبة سيسنا هذا مرة بكرة هذا لكن هذا الغر ya baggada waanu ka tigi karnaa laakiin markaanu lacag siisanaanu geeyna halkii aanu ku qalanay madaynano laakiin dadka xoolaha keenaya iyo dilalka yibinaya kuwa iska ilaaliyaan anagu sa markaan dhiibsano aanu halka ugu soo baxno arsaaq dhinaca kale waxa halkan oo ah siilada xoolaha ee magaalada Gabiilay ku sugan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Dr. Cali Bashir isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Gabiilay ayaa sheegay in siilada xoolaha ay u joogan in xoolo dhaqatada dilaaliinta iyo ganacsatada hilibka ay ku wacyigeliyaan joojinta gowraca xoolaha dhaqmaadka ah sida uu hadalka u dhigay isagoo sidoo kale bulshada uga digay gowraca xoolaha dhidiga ah ee daayirta dhaqmaadka galaya waxaanu halkan u joognaa saan bulshada reer Soomaaliland ama gaar ahaan gobolka Gabiilay gaar ahaan degmadiisa Gabiilay aan ugu wacyigelinahay ama ugu qablanahay xoolaha dhaqmaadka ah ee la iibinayo iyo guud ahaan xoolaha deesilada imaadaba waxii aan ku aragnay ka soo baxay xanuuna gaar ahaan xoolaha dhidiga ayaan halkan ku kaantarola maadaama aanu kawaanka aan joogno oo habeenkii dadka ka eegno hilibka ama xoolaha la qalayo sidoo kalena halkan waxa la keenaa ku riman iyo ku aan rimanayn labadaba muddadii aanu ka shaqeynay magaran saama mid hygiene and quality assurance wax la dhaa aan ku shaqeynay taas macnaheedu yahay magaran saasi kor loo qaad lahaa caafimaadka hilibka dadku cunayaan in halkan la keeno neef caafimaad qaba taasi waa kow waxa kale oo jira aanu halkan aad iyo aad magaran saa ugu kaantarola xoolaha la qalayo ee riman neefka riman ee magaran saa laga soo riday urku jirta ku jirta ama neefka riman in la qalo taas aan ku kaantarola
oo in la dhaqo si aan xoolaheena u tabarguin aan aadi aad boorda bulshadu aan ugu wadnay inta wacyi gelin inkastoo wali deeyay ayna dadku bulshadu magaraasta wali u tabarnayn aan dhaqmaad si xoolaheena tarankiisa u sii jiro waxaad mudda xoolaha maadaama abaaro farabadan jiraan oo sanadada dambe magaraasta cimilada kulaatay iyo waxaan ku dhay isbeddelka cimilada iyo roob yaraantan ay xoolahi abaaro farabadan laayeen haddana waxa kale oo jiray inuu magaraasta maadaama populationka dadkeenu korayaan kowaanada qaliinka oo ah meelaha ugu badan ee lagu qalo xoolaha dhidiga ah ee riman isla markaasina lagaga soo tuuro urgujirta isku duwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Gabiley ayaa sidoo kale sheegay in wasaaradda xanaanada xooluhu ay kowaanka kaga joojiso xoolaha ku jira xilliga rimayga kuwaasi oo ay qalayaan ganacsatada hilibka ee ku sugan kowaanadu aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo nagu soo booqateen xilligan oo waxaan ku dhahay tahay saddexdii iyo dheeraad waxaan ku dhahay shaqadii ku jirnay kawaanka waxaanu had jeer habeenkii ka eegnaa waxaan ku dhahay habeen kasta halkaan u dhimaada xoolaha caafimaadka la qalayo caafimaadkooga inaan habeen kasta eegno dumarka iyo waxaan ku dhahay dadka xoolaha ka shaqeeyaanay habeen kasta waxaan ku 12 ka ilaa 4 inta u dhaxaysa ku hawleyn qaalitaanka xoolaha markaan saadarteed waxaan eegnaa xoolaha lagu qalayo marka intayna iman kawaanka ka hor sheefkiintu nool yahay yaan qalinka lagu sameeyna caafimaadkiisa loo eegnaa marka la qalana postmortem examination baan sameeynaa saa daraaddeed habeen kasta waxaanu heegan u jirnaa inay hilib caafimaad qabaan bulshadeennu cunto haddii la dhaa sikariya nuux ibraahim telefishinka cba gobolka Gabiley waaw asbuulkiisu fiican saaxiibe wad keenshay sama maa shaa allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa